مانتا وحنا كسرنا هاي جزكا كيلومتر فور عم نمر أفر في مجال المقدسة وحاجر في بتاعين نور جبريل هافو والله يكانوا بدن أي أرتيس وحو نور أنا مالنتي والمالنتي كراسة وقلاهم أبو جيزان وأحكو أنت بلن بجاجية يجاجد لي رسيبة بجاجد لي ده لو قرأ لمبرة ضوضة سي دو النور نوشي غيبة أيسان دوك أخل دومين لعقا إم عاميش ولا بجاجد لي ده يقدريان إيه ومركاسي إيه ورقبها أن إيه مالنتي نورمالنت كراسوان لمبرة أي بقران نور وحو نوشي كان دونا إسوا أه وجميع الربان وكبه وكبه هاشاني مالنتي سيدا اول جن عفوان هاشاني فايد كسو غشو خسارة كلا كل مان يسو كلا دباتوين كدحلان انت اي تاويه جوز كلا مرا افر هريريس شكا نور ان شيك بعد يعني شكرا انا حسب بلاوي لبكم افر 8 كبش كوبات وجميع شكرا سو اساسي انا حي كم بنا كسيفري او سو قدنا بجاجده ان كستمر لي انت لحد انت قاعد كو فري يا خاتم مالك انت فري يا ابو سيابان لا تشن سنت كي هزن شن كل شنو سو مالك سيا وسدا كون بريلاته والله يا تو دوات نحب لعب نحب حلو يا مالك يعني بدنا ليس شفتيز انت واحد دربيز انت واحد دربيز يا رب ولا اخذون فرق بين لكم مي اخذون قال لكم مين ولاد سيكون كن معها عاود مي درات درات نمبر نمبر اسمي ما كان نمبر اسمي وهو دجي وانا كم دا كاستمر دي واد شو كان ها ما كان لي كل ما يلا غوتور ولا لا بس انت لازم تور ما انا بس تر اذا ما الف كرو انا بصدر ماشي كان انا ما غانو انا عيالك شو خان لو شو انا قاعد نقول لك ليل مني تتك مدعني تتك مبلبل برش بيت كانت عيناي waxaan u taalanahay bajaajada ay casaal ku saan oo khatar lahayn ee bulshada ee baahida weyn ee u qabaan stickerska ee muddo farabadan jiraan inta u shaqeeyay ee lambarka uu saa inta lambarka uu qoray samarkay u dhigay iga shay rastay la graafiyi bisitu farabadan igarsiin marka leeyo waa meeshan alxamdulillah shukr baa aanan nafta inta isku wadna maane tamurora naga baxay walaal bilaa sidoo kale Cali Abdullahi Abdi oo loo yaqaan Cali Daacad ayaa ii sheegay inay jiraan dhibaatooyin dhanka ciidanka ilaalada wadooyinka mararka qaar ay kala kulmaan kuwaas oo ay ka shaqeysan karin mararka qaar koo sida uu hadalka u dhigay balse taasi marna uma joojiyo ayuu leeyahay Cali Daacad oo waxa iga muhiimsan sidii aan nolol maalmeedkeega maalintaasi u dhacsan lahaa iyadoo ay ku xiriiraan sida uu ino sheegay qoyskiisa oo ka sugaya biilka maalinlaha ah waraaqadan aad ka yani kan kan xabo ilaa ilaahna xabo maanta aad bixiyo marka yani saas ee tahana adiga qiimaha taana saas aagana ma lahan yani waxa islaamaha nolol maalmeedku inta meelaha adiga isku jiif leedan misxaaf jid ah la wadan islaamaha marshibiyada filayeen yani isku dirikniya islaamaha ma aha hadda adiga uu wax waaqi hadla laakiin shaqla aan way taroonta asaaradu wallahi way badan tahay aad iyo aad ku xukun xukun baan sagaashan asaare u badan tahay marka yani aad lambarada adiga u jeedo kan ugu badan waxa gadna 2500 laa ila iswaal marmar ka qarqad ka dhibaatooyin badan horta oo la kulanay maxay yel dhar shaqada aniga xaliga xaan soo bilaabay in shan iyo toban bisha labaad labada kun shan iyo toban marka adiga dhibaatooyin badan waxa kamid ah marka yani qof korta waa isku minsan yahay meeshan maxay yel dhar qofka mootay oo mootada wada masaahay BL wala oo biyalku wuxuu ku leeyahay yacni bahalkan xayaysiis waa aniga mayaad iga gabanaysaa anagana shirkadooyinka lacag bishii mana siyaan marka waxa waa anaga nolol maalmeedka ka raadsanaa ay anagana dana noogu dirtaa mootolaana dana ugu dirtaa shacabkana dana ugu dirtaa qof kale xayaysiinaan dana ugu dirtaa yacnaha danta marka aniga aa shaaciyo danta anaga waxa waa nolol maalmeedkaas anaga aa ka raadsanayno marka maasha askanaysana taala maana ma ahan qof kaada mootola kiriis dan ugu ma jirto anagana kaliyan dan ugu ma jirto tan dan iyo sidii kale hayeysina kiriis dan ugu ma jirto dhalinyarada noloshooda ku maareeya waraaqaha lambarada ay ugu qoraan gaadiidleyda ayaa maankooda waxaa ka buuxay in ay dhididkooda cunaan intii ay darbijiif noqon lahaayeen ama asaagooda ay shaxaadi lahaayeen
si kastaba magaalada tan caasimadda ee muqdisho ayay dadka u yaqaanaan miskiin qoodiso marti soorto muraayadii umada Soomaaliyeed iyo magacyo kale ayaa ah halka nolo kasta uu soo shaqatay qaabka uu doonaba waxa ku raadiyay Allah subhanahu wa ta'ala uu irsaaqo adoomadiisa sida uu Allah bashin biraha u qoodiyo onkadaadan shabeela TV muqdisho